إلهي وحن إنك جبري هداد جنع ستتهين يا هداد نيك هذا ما جي عيسى أن شجع يتهين يا هداد حلبان تهين إيه وح ألا وح تهين بق إلهي وحن إنك جبري إن نحولها على الفنين وهذا يو السكجرة رجية دمر أو شجع إن أيهين ملكي لياش أقول كيا لا نبرك الدم به ورشد الدعوذة هي حردة أسلوبته أجر كأكس كنترول أفجوية كواسي أو عبشكا ضد أي شجعان إن أي السكجران جن عصتو إيو سياسيين دونيسا إن أي بابان رول كودا رول كني أو كسم هذا السن إيرا إيه أي كدو ديان ضد كني إن شرعي سلا هنشيها وسوق لبحي كون سجال بقول سديتني سديدي كون سجال بقول سديتني سجال كي إلا كون سجال بقول يسجاشن كي xilligii dawladdii kaanka ahayd ayna haystaan dokumentiyadooda waxa ay sheegeen in dhowr jeer dacwad uu soo maray maxkamadina ay u xukuntay balse aysan helin fulin taa beddelkeedana loo fuliyay dad kale oo iyagu markaasii sheeganaya dhulkan dhulkan oo qayb ka mid ah dhismo uu ka socdo ayay sheegeen in ay tageen kadibna xabsiga la dhigay waxa noo yimid dhowr baabuurtan maxaan ku raadaa dheerayo Cabdibilaah la yiraahdo laba baabuur oo buuxdo ninkii stationka xukumeeyna oo horey ka saaran yahay hareeraha qoryo nagala istaagay bacbay qaateen waxa la wixii moobilaan haysanay naga gureen markay naga gureen aasibay noo soo kireeyeen waan ugu gureen stationka inagu shubeen waan xirxireen dad sankor qabaan nagu jiray sankorti baa ka dhacday markii la iswareystay oo ragii ma aragtay qayb ka mid aan u dooranay inay la hadlaan oo la wada hadlay waxa uu ninka yiri anigu amar ayaan qaba cid meesha shimbirti halkaas soo istaagtana waxa ballan ah in aan ma aragtay katiinad ku dhajiyo amarkaasna wuxuu ka yimid madaxweynaha dalka haddaad ku soo noqotaan naftiina ma taqaana ayaad waayaysaan haddana markay ahayd maqribkii ku dhawaad ayaa meeshii naga soo sidaayay ayadoo ma taqaana dadkii qayb ka mid ah sankorti ka dhacday inay dhintaan ku dhawaatay laana waa la ogyahay qofkii sankor qaba haday sankorti ka dhacdo uu dhintaa haday ku badatana uu dhintaa dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan madaxda dalka oo ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dalbadeen cadaalad iyaga oo u digay shakhsiyaadka raba in lacagtooda ay geliyaan oo ay sheegeen in aysan ka hari doonin dhulalkooda oo ay u tagnaan doonaan ilaa ay ka helayaan cadaalad. Haddii madaxweynaha dalka booba la meelo odigna ma naqaane baashiyan ma jahlo rogina madaxa loo toosiyo dadka hal la toosiyo waxaan kala leena sida sharciyeynkan ku qoran maxkamadda dalka loo dajiyay inay sharciga wax ku kala xukunto ninka ka xishoonaya inuu hor yimaado wajigeeda ee meel banaan inta istaago dadka booya biliskii ugu kaalmaynayaan meeshii ninka sharciga la u kaalmay lahaayeen kii sharci darada garab taagan yihiin aniga hadda xoolahayga nina sharci haystan baa biliskii u fulinayaan hadda ay raa biliskii uga joojinaan oo xiraya wax weli adiga wax malee hor iska bax kii tuugaya wax yeelanaya askariga biliskii waxaan leeyahay sharci darada hadda joojin weydo baahashu waxaysan ka tagin qabiil iyo ficil markii sharciga la waayo sharci darada isugu yimaadna aabaaday kooda iyo aabaha iyo walaalka aad dambigaad gashan loo tigsanaya waxaan leeyahay laga joogo xumaanta laga joogo xoolaha annagaale dadka shacabka Soomaaliyeed ama dalka jooga ama dibadda jooga dhulkaas RL yiraahaa ku kaadoo mina dokumentigiisa waxa kuma wakaas qof laga qaraa ma jirto madaxweyne laga qarin askari laga qarin mid lacagta laga qarin shirkadaha aan soo sheegno bangiyada iyo isgaarsiinta iyo iskalena oo dhulka dhex taagtaagan oo darbiyada beenta ka dhisaana kulladii meedena ka leexda waxay nagu dulmiyeen dhul ka loo yaqaano zona RA ee la cabiray 88-89-90-kiiba oo dokumentigu uu kaas yahay oo uu hubiyay gobolka Banaadir oo uu u diray dad soo hubiya oo geometry u diray oo wax walba u diray oo calas uu ka mid yahay oo madaala uu joogay 6 sano ka hor oo xogta ugu badan oo uu ka hayo oo intii ka dambeysay sidoo kale ay u hubiyeen oo aan xaq u leenahay ayaa inaan inta dhex istaagno waxa dhacday nala ku dulmiyo nala ku xirxiro annaga oo muwaadinimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo intaba xaq ugu leh dhulkaas oo maxkamaddu ay xaqiijisay
عدل باو مانتي اما دايسا اما اسكليه لاي اوكتا حقيديسا وحانو عبرينا دولد وهو قاميني حسن شيخ وحان لان هاي دول مديدة ودول مدونة وحان نقولين مدح وينه دادك ادوه اد مزولين تقوارك تشعبك حقوق دو دين العليان وادوه كو اكتا هاي وادوه كشيغان ايو مزولين دو كسارن تهاي ايا دول مقاس ان حد كلاهين ورشتر هاي دولد نبدا الصوماليا iyo dadka Soomaaliya ka maqan ay ku soo laabtaan cadaalad darrada ka jirta xadhaafka ah awgeed ayaa waxa loo baahan yahay meel kaas oo ka soo aanan tagin ma jirtee inaad wax ka qabato ilaahay uga baq hantidaas dadka iskale oo aan waan kamidahay oo intaan kamidahay oo dad baan kamidihiin oo agoon kamidahay oo Soomaali isku jira xataa hal qol ahayn ninka ilaahay ka baq way soo ma mudan madaxweyne waxaan ka codsanayna إن العدالة نوكل سارتو هذا وح ليها أو وح سيسو هذا أنا وح لهاينا لول كأن إن نهر ورجس دباتنا نلقوها أيه هندادات يحركنا إن الكدايو محكمة لها دجان نقفر استنا أي دجوه ذو فرمان أي دجستان دعوة لول كأر أ محكمة ذو حكم تين ما تريها كفر يسطو هذا عقل قاس إله شيء جاي بجرت واحد تري دتك عدالة هالين مال كلي يساعدين هل كان عدالة هو سوى دونتين هل اللي سوى عدالة دونتو عدالة داس داد كي آت كلابا لانتي كاميين مدحوين هداد اكتهي اي هداد اقين بل لغاما هوس قادين لغاما هوس قادين والا دعيا داد كي مرستا هاي تيان نغير ماهن بلكاني شرعية دوليهي wuxuu leeyahay noola ooste madaxweyne oo ah dawladdi dhexe maxamed siyaad barre wuxuu leeyahay heshiis goofle wuxuu leeyahay rasiid iyo sabralog intaas asagoo leh ayaa dacwo nala baday iyo dagaal dhulkaas 541 boos oo kamid ah waxaa laga xaqiijiyay Cumar Tugunbe oo xabad xabad loogu yeeriyay xaqiiqada markay soo ogaadeen gudigaasi waxay la hadleen waxay gaareen go'aan 7 nin oo gudiga ahayd oo aad u xil saartay waxay saxeyeen dhulkaas RA dadka iska leeyno xalaal yahay loona wareejiyo ugu wareejiyo waxay warqad u qoreen gudoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaas joogay ee Cumar Muungaab ninkii Muungaab ayay u qoreen Muungaab warqad oo kulli faaqay oo leeyahay dadkan dhulkooda hal la siiyo way shaqay weysay waa soo jiitantay waxaan dadka Soomaaliyeed ogeysiinayaa meel kasta oo joogaan dibadda iyo gudahaaba dhulka aan ka hadlayno oo RA la yiraahdo oo maalmahan labadan bilood ugu mashquulsan yahay in aysan hantidooda iska gelinin dhulkaas waa dukumiin waa maxamed siyaad barre inaysan ku katoomin xoolahooda inaan looga qaadanin ma ahan danguud waa dhul dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay leeyihiin qofkii tuuganimo iyo burcadnimo u qasinahay waa meeshiisa زكريا أحمد موسى تي في شبالة مقدشو